wasaaradaha arintaa maanta ku shaqalaha ee wasaaradda arimaha guduhu koow ka tahay ee wasaaradda arimaha dibadda ku jirtay beesha caalamka la socodsiin wada gardarada ee wasaaradda warfaafinta ka mid tahay tii wax ka qabo haddii ay dar islaamina dadna ma safigaa gobolka sanaag ee lagu soo xad gudbay waxa maanta ka dhacday munaasabad meher ah oo gudoomiyihii gobolka sanaag ee gobolkiisa lagu soo xad gudbay iyo maayarkii magaalada Ceergaabo labaduba intay ka qayb galeen iyagu midnaynti ay iswaydiisanayeen labadii dhinac kala matalayeen waxaan leenahay xukuumadu bustaha qoyan ee ay hootahay iska qaado afayeenka xisbiga xukuumadda oo kulmiye oo isla maanta saxaafadda la hadlay waa arrimo kale ka hadlayay iyadoo maanta doorashadan socoto arrimo kale oo fudud oo masqaala darar tribu ka hadlayay hase yeeshee arrinka axad gudubkee budlin wada kama hadal adigu waxa tahay gudoomiyihii guddi hoosaadka golaha wakiilada oo qaabilsan arrimaha amniga golihiinuna muddooyinkii ugu dambeeyay fadhi kasta oo uu yeesho koorumku wuxuu sugayay saacado badan idinka laftigiinu ka golaha wakiilahan maydan ku dhalileen arrintaasi bal imika Soomaaliyeena dhulkeedii doorasho ka dhacayso dowlado kale wataan ayaa wax kale qaarna ka hadlayaan qaarna ka amsiin waxayna ka sii liitaa xisbiyadii mucaaridka ahaa iyana arrintaa kama hadal oo dowladda kuma dhalinilo taan iska kama faa'iideysan xildhibaan axmed yuusuf nuur gruucho oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ayaa ka hadlay doorasho maanta ka dhacday puntland waxaanu xusay xildhibaanku in qaybo ka mid ah somaliland ay doorashadaasi ka dhacday isagoo dhaliilo kala duwanna u soo jeediyey laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka somaliland oo isaguna uu sheegay inaanay jaaniskaasi ka faa'iideysan oo aanay arrintaasi ka hadlin waxaanu sheegay doorashadaasi qaybo ka mid ah somaliland ka dhacday ee puntland ay qabsanayso inay tahay xadgudub waxaan halkan kaga hadlayaa arrin ku saabsan doorashooyinka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaalida dowladda Soomaaliya ee Puntland oo maanta ka qabtay qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan bariga gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah arrintaas oo arrin xadgudub ah arrin gardarro ah arrin meel ka dhaca oo maamul goboleedkaasi uu si ula kac ugu soo xadgudbay xuduuddii Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa ka qabsoomay qaybo ka mid ah degmada Dhahar Baran Laasqoray iyo xitaa tuulooyin ka mid ah degmada Ceergaabo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland uu qabanayay arrintaas oo ah mid xadgudub ah waxa aad iga fajiciyay oo aan aad ula yaabay sababta maamul goboleedka yar ee Itaalka daranay ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliland ku hawoodo inuu doorashooyin gulo deegaan ka qabto runtii markii arrintaa hadalhaynteedu cusbayd waxay lahaydeen arrin riya ah oo aaninaba suuragal ahayn waxaan aad uga sii yaabay markii madaxweynaha danay waa madaxweynaha maamul goboleedkaas uu baalmo dhaweyd booqashooyin ku marayay magaalada Baran iyo nawaaxigeeda ee uu lahaa doorashooyinku way ka dhacayaan hase yeeshee waxaan aad u fajacay markii maanta aan arkay in doorashadii dowladda hoose ee maamul goboleedkaas ay ka dhacday goobo ka mid ah ciidda Soomaaliya arrintaas waa arrin nasiib darro ah waxaan kaloo aad uga xumahay ilaa saacadda aan halka fadhiyo inaan cid alle cid Soomaaliland ka tirsan arrintaa ka hadal runtii arrintaas waa arrin nusqaan ah oo inagu dhacday waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhulka Soomaaliland xuduudihiisu waa laba tartan waana muqaddas xukuumadda oo hormoodka u yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi arrintaa way ka gaabisay aad iyo aad baan ugu gaabisay mana yahay inay ku eegto in maanta ay arrintaasi buudayno suuro gasho waxaan xasuustaa 1979kii beri la doonayay in shir lagu qabto magaalada Boosaaso ayaa niman gabagabeliyaala oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay booqashooyin ku yimaadeen tuulooyin ka mid ah bariga Sanaag arrintan jabaad adag ayuu kaga falceliyay madaxweynaha xilliga talada hayay Soomaaliland mudane Maxamed Ibraahim Cigaal Ilaahay naxariis tanaasiye ragii doonayay in bariga
برج السنات فضغل اللي أنا وخمد هالين سنة نقول له رتري تام عقرين سعد أبو محمد إبراهيم قال الله هذلي مناسبة دي سدي دي يتبن كمي يكون يسقال بقول يو تطبيه سقال سنكينة هنتبات إرك يدل كبك قرين أيوة الخنو قدرة ما أنت أو سومال اللي انتهيت دوتنا أول بكرة ما يسترن أو أذق نا إذا الله عد بدل هذا الشيء مجرد وحنا الله راح حكومته بستها قوين إيه هو تهيس كقط وحيا باك لعت شايب قاوة خمدة وحنا ما أنت أرخي ورصحة فيها دي مكاك صوت بحي مدعته إيه ده وكو ورمي شركة عادي قاها يقولها وصيره ده ما أنت كودة هان شركة ترايه دون أخريي هل بار غراف دور الشدة حد قدو بكاها ودن كيدا لقلوك عاي إذا كما هذا وعكلوه عن السنة ما أنت مغلقي أفايينك حكومته أفايينك حسبك حكومته وكل ميه oo isla maanta saxaafada la hadlay waa arimo kale ka hadlayay iyadoo maanta doorashada in socoto arimo kale oo fudud oo masqaal dar tribu ka hadlayay asa yeeshee arinka xad gudubkee bidlin wada kama hadal waxa kale oo intaaba ka siiya badan gobolka sanaag ee lagu soo xad gudbay waxa maanta ka dhacday munaasabad meher ah oo gudoomiyihii gobolka sanaag ee gobolkiisa lagu soo xad gudbay iyo maayarkii magaalada Ceer Gaabo labadaba intee ka qayb galeen ayagu midna inantii ay iswaydiisanayeen labadii dhinac kala matalayeen waxa la yaabo ummadu goorta ay sidan noqotay sideedabana ummadu marka ay waxyaabaha waaweyn ee masiirigaas haashadeen waxyaabaha yaryar ee aan miisaanka lahayn ay ku mashquulaan arrimuhu ay sida ay isaga murugaan ee miisaanku ka qaldamaba markay baabaariyaan waxa tusaale ah xilligii ay burburaysay dawladdii islaamka ee isbiin ayaa iyadoo maalinba maalinta ka dambeysay badisbiin kamid la qabsanayo ayaa culimo kamid culimadii waaweynayd ee reer isbiin waxay ku murmayeen hadii qofku mar garba ka soo baxo lahayd gadu soo saaro sidee baa laga yeeliyay qaar waxay lahaayeen gadka way xireysa maadaama ay qofku mar tahay qaarna waxay lahaayeen iska bedaysato ilaa ilaahay baa ka soo saaray bal imirka Soomaaliyeena dhulkeedii doorasho ka dhacayso dawladda kala wataan ayaa wax kale qaarna ka hadlayaan qaarna ka amsiin وحينا كسي ليتا حسبي دي معارض كاها انا ريتا كمي هضل او دولتا كمي دلينو ثاني سكا كمي فايديشن واحد مودا سومال لين بين اي سلا صحتي او دد كوبا سدو يهي بارد غرينين ان ور صحافه دك غي مكان قبطي انها سو بدا يهي ان شاء الله غلا وكيلاد را فدغا او غوريه سبتدا ارينتا وانو هرغين دونا يدو غلا وكيلاد كسو ساري دونو قرار او ارينتا كولو هادليو madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyni wasaaradaha arintaa maanta ku shaqal aha ee wasaaradda arrimaha guduhu ku ka tahay ee wasaaradda arrimaha dibadda ku jirtay beesha caalamka la socodsiin weeda gardarada ee wasaaradda warfaafinta kamid tahay de wax ka qabo haddii aan islaamina dadna meesha ka gata ilaan sidan ismaahay way xildhibaan haddii aan su'aal ku weydiiyo ee waxaad saartaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda adigu waxa tahay gudoomiyihii guddi hoosaadka golaha wakiilada oo qaabilsanaa arrimaha amniga golihiinuna muddooyinkii ugu dambeeyay fadhi kasta oo uu yeesho koramku wuxuu sugayay saacado badan idinka laftigiinu ka golaha wakiilahan meedan ku dhalileen arrintaasi sidoo kale waxaa jirta qaybo dalka kamid ah waxaa ka babanaayo oo ay kamid tahay sanaag bari iyo soolba calankii soomaaliya oo dugid soomaaliland halku ka taagan yahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi miyaanay mudnayn in la maxkabadayo oo xilalka ay hayaan ay gudahanba iskaga tagaan arrimaha golaha wakiilada ku saabsan fadhiyadiisa iyo qabsoomidiisa iyo waxaas waxa uu shirgudoonka u dooranay shirgudoonka ayaa ka hadli doona insha Allah markan shirgudoonka kamid noqdo arintaa wax uga weydiin doontaa inuu kaaga jawaabi imika laakiin inta gudoodeeda qusaysa ayaan kaaga waramay waanaga shir jiraad qabarnay golaha wakiiladana arintaa waa geeyayna waxa maanta ka dhacay bariga sanaag waa waxa la yiraahdo waa mashaqo ama waa disaster risaastar kana waajibkeega waa ka gudanayna xukuumadana waajibkeeda waa ku baraarujinayna wa maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka cba waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa